Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkeena maanta. Maanta waxaan rabaa inaan halkan kasoo jeediyo ama aan turjumo wareysigii Cristiano Ronaldo iyo wariyaha Piers Morgan. Marka kusoo dhawaada. Ma walwalsan tahay calashaan interviewgan ama wareysigan ma ka walwalsan tahay? 100% waa ka walwalsanahay. So maxaad ka filanaysaa wareysigan inuu kugu soo siyaadiyo Ronaldo? Taas waa su'aal wanaagsan. Wax walba sidee u tahay ayaan kugu sheegi doonaa. Qof kale ama nooc kale iskama dhigayi. Su'aalahaaga daacad ahaan ayaan ugu waramayaa ama uga jawaabayaa. Waxaa tahay ciyaaryahan khatar ah oo caan ah. Instagram hadday noqon lahayd meel la isku miisaamo oo la isku qiimeeyo, waxaa ka tahay number 1. Waxaad leedahay 182 milyan oo followers. Messi wuxuu leeyahay 130. David Beckham wuxuu leeyahay only 58 milyan. Marka arrintaas markaad maqasho maxaad dareentaa? Soo cajaa'ib ma aha. Runtii lama yaabani. Anigu waan ishubaa shaqsi ahaan. Noloshayda intaan adduunka ku noolaa 75% waxaan siiyay football. Inta kalena familkayga iyo asxaabtayda. Football ama kubadda cagta waa jaceylkaygii koowaad oo dhab ah. Laakiin waa jeclaan lahayd Soomaha inaad noqoto number 1. Of course, waan jeclahay inaad noqdo number 1 100%. Ma jeclid Soomaha inaad noqoto number 2. Instagram ama social media haddii aan noqdo kan labaad ama kan saddexaad ama kan afraad dhib iguma hayso. Laakiin xagga professionalkayga ama footballka dhinaciisa inaan ahaado qofkii ugu laacibsan aad iyo aad ayaan ugu dadaalaa. Intaasaan aad iyo aad ugu mashquulaa noloshayda dhan. Qof inuu caan noqdo waa seef laba af leh. Dhinac waad jeceshahay inaad lagu riyaaqo ama lagu buunbuuniyo ama lagu faaniyo adduunka dacaladiisa dhan. Marmarne caannimada faa'iido ma laha oo waxaad dareemaysaa inaad naqaska lagu dhajiyay oo markaa baxdo kumanaan qof ayaa ku soo hareereynaysa. Bal ka waran arrintaas. Piers nolosha caanka ah interesting ma aha, waa boring. Wax loo xiiso qabi karana ma aha. Marka ugu horeyso faanka iyo dadka ka hadlaya nafta way jeceshahay mararka qaarkood. In journal lagu soo qoro xataa nafta way iska jeceshahay. Laakiin 10 sano ka bacdi buunbuuniskaas ka bacdi intaasoo dhan adigoo caruur iyo family leh meel uma dhaqaaqi kartid. Privacy ma lihid oo meel walba waxaa taagan dad sawir kaa qaadaya, dad kaa qoraya war, dad wax kaa duubaya. Hadda qof walba telefoonku iska haystaa. Xataa adiga mar walba waa inaad taagnaataa oo qof toosan iska dhigtaa. Sanka farta iskama gelin kartid. For example, haddii ka sawir laga qaadaya caruurta meesha ay ku ciyaaraan ama park ciyaalka la geeyo ku ciyaaraan waligay ma geynin ciyaalkayga. Saaxiibka Ricardo ayaa habeen israacdeen oo club aadeen. Labadiina meel habeenka lagu soo caweynaya ayaad aadeen. Habeenka si fiican ayaan u soo baashaanay. Qofna gartay ma jiro aan ka ahayn hal nin. Kaasna qofna uma soo sheegin dadka kale meesha joogay. Habeenkaas New Year-ka ayay ahayd habeenka sanadka cusub. Englishna waa ku hadlaynay oo afka Portugiiska kuma hadlaynin. Oo kiyaalo iyo intaan xiranay iyo timo oo been ah ayaa xor ayaa habeenkaas ahayn. Waxaan rabnaa sameynayna. Xabsi ayaa u maleeyaa inaan ku jiro mararka qaarkood. Intee qof ayaa ifka oo dhan kalsooni zaa'id ah ku qabtaa oo aaminsan tahay? 4 qof 100%. 4 qof ma kugu filan tahay noloshaada inaad aaminto kaliya? 4 waa igu filan tahay igana badan. Ronaldo wuxuu ku raayay bilado badan iyo abaalmarin badan xaqiiqdii ilaa iyo wax kor u dhaafay 145 records. Ra'yigayga ciyaartooyda kan ugu fiican ugu laacibsan ayaa tahay Ronaldo. Dood badan ayaa taas ka jirta. Messi ayaa mar la sheegaa. See kula tahay arrintaas? Runtaa miyaa Piers? Adiga number 1 ii ah. Waa mahadsan tahay Piers, waad iga farxisay. Sababtee ayaan kaaga farxiyay? Shaqada aan qabto iyo sida xoogga leh aan u dadaalo baa maqsuud ku ahay oo ku qancisay. Taas aad ugu farxay. Ma u malaynaysaa sida zaa'idka ah aad u dadaashid inaa wax yar dheer tahay ciyaartooyda kale? Xirfadayda way fiican tahay, laakiin maskaxdayda ayaa ka muhiimsan. Talent kartidayda kaliya wax ma tarayso. Haddaan la imaan dadaal, naf u hurid iyo shaqo adag, karti kaliya wax ma tarayso. Example dan soo qaadano. Guriga ayaan joogaa. Qada ayaa cunay. Caruurtida ayaan la ciyaaray. Waa iska wahsan lahaa inaan jimka aado oo meesha jimicsiga aado oo jirka soo dhiso 40 daqiiqo camal iyo waxaas. Intaa yar ayaa farqi weyn sameynayso haddaan maalin walba
aan u baxo jiimka number 1 inaan noqdo. haddii aan gafo hal maalin way iska fududahay inaan maalinta labaad haddana gafo oo aan aadin jiimka. sidaa darteed ayaan ugu ekahay 28 jir aniga oo 34 jir ah. waxaa lagugu tuhmaa inaa haysato maal gaaraya $500 million ama $500 milyan ayaa lagugu sheegaa. maxaa ka jira arrintaas? waa laga yaabaa ma hubo intee sheekada ka maqashay 300 miya mise 400. waa ogtahay intaad lacagta bankiga ugu jirto bal noo sheeg. waxaa u egtaa nooca garanaya wax walba oo bankiga kugu jira. 100% horta ma hubi, laakiin lacag fiican igu filan waan haystaa, waana ladanahay. waxaa garaashka ii yaalo 17 gaari, Bugatti 2 xabo, Ferrari 2 gaari, McLaren 2 gaari, Rolls Royce 2 gaari. gaarigee u jeceshahay oo aad aga heshaa? Rolls Royce ayaa aad u jeclahay. waa raaxo badan yahay oo dhabar xanuun ma laha marka gaariga wado. Ronaldo wuxuu ku dhashay qoys sabool oo faqri ah. aabihiis wuxuu ahaa qamroole oo qoyskiisa dayacay. Ronaldo waxaa la dhashay 3 walaal. hooyadiis waxay ahayd qof guryaha nadiifisa si ay familkeeda u soo koriso ama ay u dhaqato. Ronaldo markuu ahaa 12 jir ayuu gurigiisii ka tagay. waxaa qaatay Sporting Lisbon Academy. cunto iyo meel ay seexdaan ayaa la siiyey waqtigaas. Ronaldo sheekadan ayaa maqlay academy gadaashiisa waxaa ku yaalay McDonald's. habeenkii ayaad intaad darashada u garaacdaan baad gaajo darteed u dhihi jirteen waxna sii aan cunno. hablihii u shaqaynayay McDonald's abaalkoodii horta ma gudi karo. inna iyo 2 haween oo kale ayay ahaayeen. marka ay xiri rabaan habeenka inta aan darashada u garaacno ayaa weydiisan jirnay burger inayna siiyaan gaajo darteed. si fiican ayay noo dhaqaaleyn jireen. haddii aan helo hablahaasi waan ku casumi lahaa casho gurigeyga oo abaal weyn ayaan oga hayaa. fadlan ii soo raadiya haddii ay wareysigan daawanayaan. weligay ma iloobi karo inta yarta ee ii faleen ixsaan anigoo 12 jir ah oo gaajaysan gurigii familkeygana ka maqanahay. Ronaldo caruurtiisa ma aha kuwo gaajo weligood arki doona. wax walba way haysteen, ma garanayaan aabahood silicii iyo dhibkii uu soo maray. caruurta zamankan jira wax kasta way haystaan, rafaad badan ma arkaan. wiilkay Cristiano Junior waxaan rabaa inuu adkaado. way igu adkaan doontaa inaan si fiican u tarbiyeeyo. gurigii aad ku noolaan jirta ayaad geysa wiilkaagii, ka waran arrintaas? waa sax, gurigii aniga iyo dhalinyaro aan deganayn ayaa wiilkaygii geeyey. wuu filan waayey gurigaas inaan deganayn oo tacbaanka ah inaan ku noolaa. waxaan aad u rajaynayaa inuu Cristiano Junior noqdo qof aniga camal ah oo aaminsan shaqo iyo dadaal. ani ayay igu xiran tahay inaan maskaxdiisa dhiso. waxaa leedahay Ronaldo bilado badan iyo abaalmarin badan. inaad guul la qaybsato tiimkaaga waa jeceshahay, laakiin waxaad kasii jeceshaan u malaynaya biladaha adig keliga qaaska ku ah. sababta maxay tahay? waxaan oo dhan waxay ii tahay guul ii qaas ah. aniga ayaa la imaaday karti iyo shaqo, xirfad iyo talent kaliya ma aha. taas enough ma aha. biladahan aniga ma ciirsado, biladaha ayaga ay ciirsadaan.